Assalaamu calaykum waraxmatullaah asxabteyda kusoo dhawaada janalkeena Maryam cooking and Henna. maantana waxaan idiin wadaa muuqaal kale oo cusub. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koowaad. Asxaabtaada la wadaag. Naqshadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa fartaas waa naqshad aad u qurux badan. Kaaliska arag waa ka heli doontiin insha Allah. Fiidiyooga inta dhiman la socda wuu dheeryahay, waxaa filayaa inaad ka heli doontiin. aad ayaa umahadsantihin daawashadiina mar walba.
fiidiyogeena halkaas ayuu ka egyahay maanta. Subscribe inaad noo saartid hanaga ilaawin. Intaan mid kale ku kulmayno waxaa idin leeyahay aad ayaa umahadsantihiin. Bye.